xisbiga talada dalka Soomaaliland haya kulmiye ayaa habeenimadii xalay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn u sameeyay dalada midnimo ay ku midoobeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Boorama munaasabada soo dhaweynta daladani oo ka dhacday hotel Reis ee magaalada Boorama ayaa waxa sidoo kale goob jooga ahaa musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyo badiba mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka haya kulmiye gobolka Awdal waxaan ugu horeyn madaxaasi hadalka qaatay isla markaana faahfaahin ka bixiyay daladan iyo dhalinyarada ay ka kooban tahay iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayaan xisbiga talada dalka haya kulmiye qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalada midnimo daladu waxay ka kooban tahay 400 oo qof haysatana dhammaantood kaadha shaqaynta diyaarna waa inay tarbiyad siiyaan xisbiga xaakimka kulmiye hore daladu midnimo ore dalada midnimo taageero buuxa ayay ugu ahayd xisbiga kulmiye maantana waan u nahay berina waan u ahaan doonaa dalada midnimo kuma bahoobin qabiil iyo qabyaale waxaa ku jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida fahmii fanka dhalinyaradii tiktoka iyo barihii bulshada qaybtii hidaha iyo dhaqanka hooyooyin iyo hormuudkii bulshada dhammaantood dalada midnimo maantana waxay ku midoobeen inay taageero cidulo u muujiyaan xisbiga kulmiye xisbiga talada dalka ayaa intaa kadib waxaa madaxaasi hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka awdal maxamed aadan suldaan agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda soomaaliland khaalid mire iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta soomaaliland iyagoona soo dhaweeyey dhalinyarada ku midowday dalada midnimo waxaanu caawa markhaati ka nahay oo aanu joognaa xafladda dareen aadna dalada midnimo la yiraahdo oo aanu aad iyo aad u soo dhaweyno oo xisbiga kulmiye si buuxda ugu soo biiray aad iyo aad bay ugu soo biireen aad iyo aad baan u soo dhaweynaa daladani muddo badan waxay soo socotay hawsheedu waxay markii hore ka soo digarogtoon oo ay ka yimaadeen xisbiga mataqaanaa wadani waanu soo dhaweynay caawa waa xafladoodii waana habeenkoodii dhammaan madaxdaa ka joogtaay waxay markhaati ka tahay inaydin si buuxda ugu soo biirteen xisbi weynaha kulmiye aad ku soo biirteen waxaynu isugu nimidnay barnaamij qurux badan oo ururka midnimo uu taageero mug iyo miisaane ugu quujinayo xisbi xaakimka kulmiye waxaan leeyahay ururka midnimo ha noolaado ururka midnimo ha noolaado ururka midnimo ha noolaado ururka midnimo ha noolaado xisbiga kulmiye ha noolaado soomaaliland ha noolaato idinkuna noolaadan adoonu maasabtinin waxaan aad iyo aad ugu mahadcenaqayaa urur weynaha midnimo oo taageero miisaanle u muujiyay xisbi xaakimka kulmiye waxaa kaloon ugu mahadnaqayaa qiimaynta ay sameeyeen ee xisbiyada mucaaradka inta ay qiimeeyeen ay garteen halka ay xaqiiqadu taallo iyo dhabtu iyo warka maxaa kuray horumarka qaranku halka uu ku jiro inuu yahay xisbi xaakimka kulmiye qiimaynta aad samaysteen iyo go-aankaad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ugu dambeyn waxaa madaxaasi hadalka qaatay isla markaasina gacmo furan ku soo dhaweeyey sidoo kalena u ballan qaaday in heer iyo hoob ay la garab joogsan doonaan dalada midnimo musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga talada dalka soomaaliland haya kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska soomaaliland maxamuud xasan sacad saajin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladani isku keentay dhalinyartii gobolka awdal oo aana ku dhisnay reer reer waa arrin qiimo iyo qaayadeeda la weeyahay waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaadisay iyo hogaamiyaha dhalinyartan ee caawa halkani inagu soo bandhigay xafladani ballaaran waxay xafladani reega disantahay xafladaha kale la qabto maadaama aan doorashadi galaydo waa xaflad ciidan hulkoogii watay oo halkan isku yimiday waa xaflad internation joogta ay tahay
dadkii oday jiray hablada qaar kale waxay isku yiraahdaan dad madaxweyne waa inay haysan mamkaankii lagu odaynayay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa doorashada aad doorateen inaad xisbiga kurmiya ku soo biirtiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa annagu waxaan leenahay abaalkiina dhaliyar baa tihiine waxaanu ku dadaalaynaa inaan wax ka qabanno sidii aad horumar u gaadhahayneen ilaahayna annagana aan u garab galo wa absalaan bashiir faarax absalaan saaha warbaahinta qaranka somaliland magaalada boorama